had so mogan in Uncle Lovey. Adigan is Kikalo. Warrant Adigal Bigay come behind it, Dave. Come up behind it, like in. بلاش يبيك يا الفقاتي يا عنسان طيب بلاش ما قال له هي الصوماليات مركب فطوب البنات جاب لها نسيج حرق ساعة قم قناتي حمق دشوا الله وكن اسي سايق فلان كان عليك صاحب نوع ايات هاي صاحبك ما تم سؤال كيتا الا حد كركي ما تابن ايش ما حكو قلت الماما حرير كان هو دمادة ساسي نادت تموغي نكاله How are you ساتو كوضا I'm fine وفي عنها لقوضا Where were you born? Oh, Hulay, and that's what I was born in Mogadish, as well as Hamra Kudashala Gawada. With Rosa, Ninka, I was a two. Oh, a kiss to a large guy. waxaan u maleeynaa ninki dili laha inuu yahay rag xoogaa waween iska ilaali xataa ayagu hurday kugu seexan karaan naqas ka dhab wuu waajidatay duugtaadaana in lagu celi waay markaan hadba dheeli kartaa laakiin markaas ima celin kariis waa kugu soo fakaa markaas hadii aan adiga saaxibno maxaa ku jabanay intee laadahay halka dib oo aniga haysta wuxuu yahay sideedaba aniga wax xiriir waan hadda soo moogaan inaan ku iloobay adigana iska keylo waranta adiga qalbigay kama bixaysid def kama bixaysid laakiin